waxaa maanta magaalada muqdisho soo gaaray wafdi heer sare ah oo ka socda urur goboleedka IGAD. wafdigana uu hogaaminayo xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD Wakan Gabiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ku soo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambassador Ahmed Macalin Fiqi. soo dhaweynta wafdigan loo sameeyay waxaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ku wehlinayay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano wasiiro iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. wafdiga ayaa waxaa intaasi kadib loo galbiyay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya halkaas oo ay kulamo uga socdaan wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnaha uu horkacayo xogayaha fulinta ee IGAD. sidoo kale waxaa wafdiga Wakan Gabiyaha kulamo ay la qaadan doonaan madaxda sare ee dalka si ay uga wada hadlaan xaaladda ka taagan geeska Afrika iyo tan urur goboleedka IGAD. dhinacyada ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulankooda looga hadlo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa is-afgaradkii sharci darrada ah ee xukuumadda Abiy Ahmed ay la gashay Somaliland iyo ku xadgudubka dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay wado. dowladda Soomaaliya ayaa hore uga hortamid isku dayada dowladda Itoobiya ee u hanqaltaagida bariga iyo badda Soomaaliya iyadoo dunidu ay si weyn ugu garab istaagtay tallaabada dowladda Soomaaliya ay uga hortamid faragelinta cadawga Itoobiya.